waxaa la soo hordhigay akhrintii koobaad ee mashruuca sharci ee xuquuqda leeltirka siyaasiyiinta waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado oo aad runtii aad dhagahina iyo amaahaysaan een waqtigan oo kale baarlamaankii sagaalaad ayaa la soo bandhigay barnaamijkan sidan oo kale ayaan xildhibaanadii sharafta lahaa ee baarlamaankii sagaalaad ka tirsanaa aan halkan uga hadalnay annaga oo sheegaynay in ay doorasho soo socoto xildhibaanadeenna jaalka ah ee hadda meesha wada fadhiyana qaar badan oo kamid ah aysan baarlamaanka ku soo noqon doonin intuu ilaahay u qoray inay ku soo noqdaan ma ogiye waxaan u sheegnay oo aan ka codsanay in baarlamaankii sideedaad xildhibaanadii ka tirsanaa xaaladda aadka u xun ee ay ku sugnaayeen ee amni darro ee dhaqaale darro ay ku sugnaayeen ayaanu u tilmaamnay waxaan u sheegnay inay xaalkan oo kale qabsan doonto xildhibaanada markaas meesha fadhiye qaarkood intii soo noqota ee siyaasadda ku sii jirta ma ogiya intii la soo dooran waayo xildhibaanadii waaga joogay ayaga oo eegaya een waxa weeye maxaa madaxweynaha xuquuqdiisa inta looga dhigay maxaa ra'iisul wasaaraha inta looga dhigay maxaa gudoomiyuhu oo intaas loogu qoray iyo gaadiid iyo intaas oo security ah ayagoo eegaya waxaas ayaa waxa dhacday in sharciigiiba uu meel gaari waayo 133 kamid ah xildhibaanadii waaga meesha fadhiyay waa ka baxeen baarlamaanka waxa ku dhacay iyo xuquuq la'aanta ku dhacdayna waad ogtihiin waxaan idin sheegayaa qofkii hadda naftiisa daryeeli waayo cid kale daryeeli maayo xaalad adag baa dalka lagu jiraa siyaasiyiintu sida shaatigo kale in loo tuuro oo ay suuqa qaran la fariistaan ma suurtoobayso dalkan waa loo soo waxa weeye shaqa loo soo qabtay halis baa loo soo galay qofka siyaasiga ah dalkiisa si xor ah ugu ma noolaan karo een sidii waagaas oo kale ayaan haddana aan idinka codsanayaa haddii arrin la siinayo ahmiyad in arrinkan la siiyo waxa weeye dal oo mas'uuliyiintiisa laga bilaabo madaxweyne ilaa ay xildhibaan aan intii ay meesha fadhiyeen aanan ka fikirin xaalkooda hadda wax la arkay oo la maqlay ma aha waxaan idin sheegayaa oo aan idinka codsanayaa in sharciigan aynu akhrinta koobaad iyo talabaad iyo saddexaad ba si degdeg ku marsiino maadaama waqtigii oo kala bad maraya mandate-ki hal sano shaqo noo hartay sanadka ku xigaana wuxuu noqon doonaa doorasho waad ogtiin waxaan idinka codsanayaa arrinkan waxa weeye intii aan baarlamaankii hore ku idhibaan idinku dhahayaa intiinan hadda meesha fadhidaay ma la wada fadhiyo doono anigu inaan fadhiyo doono ma ogi idinku inaad joogi doontaan ma ogidin waxa laga hadlayaa waa naftiina iyo caruurtiina iyo xaasaskiina iyo dadka aad waxa weeye idinku tiirsan baa laga hadlayaa oo dalkan xaq ku leh waxa weeye qofka shaqaalaha ah ee rayidka ah xaq uu leeyahay waxa weeye waxa cashuur baa laga gooyaa systemka dawliga ah baa xaq siiyay idinku kuma lihidin qaran baan u shaqeysaan wax xuquuq ah ku yeelanaysaan markaad xilka ka degtaan lama jirto hadda samaysta wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh